dalka turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu ku guuleystay duulimaadkii ugu horeeye ee diyaarad nuuca dagaalka ah oo casri ah laguna magacaabo kan tallaabadan ayaa qeyb ka ah mashaariicda ugu muhiimsan ee dhinaca tiknolojiyada ee turkiga taasi oo ay fulisay shirkadda yur space dalkaasi ka jirta waxaana ay wakaalada wararka routers warbixin ay ka qortay noosoo jeedinaya xuseen bare aadan diyaaradda kan oo ah diyaaraddii ugu horreysay ee gudaha turkiga lagu sameeyo ayaa si guul ah u soo gabagabaysay duulimaadkeedii ugu horreeyey tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu casriyeynayo awoodda ciidamada cirka ee turkiga sida ay qortay wakaaladda wararkee reyters turkiga oo xubinka ah isbahaysiga nato ayaa sanadkii labadii kun iyo lix iy tobankii bilaabay mashruuciisan oo lagu magacaabo t f x si ay u soo saaraan diyaaradaha dagaalka shirkada arospace oo ah shirkad turki ah ayaa heshiis la gashay shirkadda britishka ah ee lagu magacaabo b a systems heshiiskaasi ayaa ku kacay boqol io shan iyo labaatan milyan oo dollar sanadkii labadii kun iyo toddobiyo tobankii ujeeddada heshiiska ayaa ah horumarinta diyaaradaha dagaalka ee casriga ah shirkada samaysay diyaaradda dagaalka kan ee turkiga ayaa baahisay muuqaal muujinaya diyaaraddaasi oo sii kacaysa kadibna dib ugu soo laabanaysa saldhigga cirka ee waqooyiga magaalada caasimadda ee ankara halluuk gurgon oo ah madaxa hay-adda warshadaha difaaca iyo hubka ee turkiga ayaa qoraal uu soo dhigay barta x hore loo dhan jiray twitter ku sheegay in turkigu aanu yeelan doonin oo keliya diyaarad dagaal oo jiilka shanaad ah laakiin sidoo kale uu turkigu haysto tiknolojiyad casri ah oo ay haystaan dalal kooban oo keliya diyaaraddan cusub ee dagaalka ee turkiga ayaa marka hore ku shaqayn doonta laba mishiin oo sidoo kale loo isticmaalo diyaaradaha f n ee uu soo saaro maraykanku xaluu gorgon madaxa hay-adda warshadaha difaaca iyo hubka ee aya turkiga ayaa sheegay in turkigu uu doonayo in diyaaradaha kan ay so, gabe gabe u adeegsadaan mustaqbalka dhow mashiinada ama motoorada gudaha turkiga lagu sameeyo waxaana la filayaa in arintaasi ay bilaabanto oo ay dhaqan gasho sannadka labada kuneedyoabaatanka turkiga ayaa dhowaan soo gebagabeeyey heshiis uu maraykanka kaga soo iibsanayo afartan diyaaradood oo nooca f tinka ah iyo qalab casri ah oo ay hadda isticmaalaan diyaaradaha f tnk kadib markii ay muddo dheer u dibidhaco ku yimid arintaasi maraykanka ayaa cunuqabateyn kusoo rogay warshadaha difaaca ee turkiga bishii disembar labadii kun iyo labaatankii sababo la xidhiira soo iibsashada turkiga nidaamka difaaca gantaalaha ee ruushka ee lagu magacaabo s afar boqol wuxuuna turkiga ka saaray barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee f shan iyo sodon turkiga ayaa weli doonaya in ay soo iibsadaan afartan diyaaradood oo nooca europfaiter typhun oo ah diyaarad casri ah oo ay wadajir u soo saareen isbahaysi ay ku jiraan dalalka jarmalka britain talyaaniga iyo sbain